madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane maxamuud sayid aadan oo muddo bil ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana si weyn u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana u mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiintii ku soo dhaweysay garoonka Sayid Maxamed Cabdillaah Xasan ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay xaaladda cakran ee siyaasadda Soomaaliya, abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya dalka. Meeshaan ka imid iyo intaan ka warqabo arrimaha haddii Soomaaliya way iska cakran yihiin siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qaybsan yahay. Jimcihii dhowaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa aad uga hadlay oo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sikan garaynayaayo haddii caqiid ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talo siiyey, asigoo dhammaan ku firiisiyey diinta Islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Taas wiiggan waa noola yiri ilaahay Soomaalidan qof walba bal intuu si fiican dib u fikiro, bal adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay. Tan kale dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga ducisan jiray: abaartii, cudurkii, iyo colaadii. In ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga ducaysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, intixaam ilaahay nooga dhigay, abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid, loo dhimanayay. Marka in ilaahay loo noqdo oo qur-aan la akhristo oo ilaahay cafis la weydiisto masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oo leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto haddii bini aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyola-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihi intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo, iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba ilaahay jeebkiisa wax u geliyay in laisu naxariisto oo laisu gurmado, ayna haddii bini-aadanimada ayay qayb weyn ka awil. Cabdi Cabdullaahi Labaqiid, goob joog, Kismaayo.